ما أنت دتك إيمانك أمس بشيكتا والدين إلهي سبحانه عز وجل أنه يستان سوها يستان أدونكم حيكي تيم وقلي وحق عنتو ذلك كلمة حتى وحا إصلاحيان أدين كالي وأيوه إمارة ترسانيان حتى ما هي كما أرميان وأم كما سوى ساران أيوه إمارة ما هي استان كما انتفاعان عدك لك عنك كالي ما هالك يا رجال سيد إيمانك قيمين يسا يكبرغ الكيسة لفرق الكيسة أياكم مهي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هل كيبان كسي وضينا برامج كي يتحنها أهي ونوها الليني أما أنكسوا بندقينا نصوص القرآن ك يسون هذا النبي عليه الصلاة والسلام كم يتكع أو نتسين أي نوع ديني قيمة إيمان ك وين كيسة إيو سامين تيسة هذا لنا كلا إن شاء الله كأجينا أو أه بالإيمان كنوع أسو قيمة هسله وين كهسله إيم سامين تودد كنورش يسمر كيقاتان دد كنورش وذا كوي علني سامين تودد كنورش وذا كوي علني markay iimaan kaas qaataan iyo sida uu ugu sameeyo isbeddel aan la suureysan karin iyo sida noloshooda uu ugu rarayo nolol ay ku noolaayeen isla markaasna uu ugu rarayo nolol ka duwan dhamaan noloshii hore uu noolaayeen ilaa uu qof kale dhihi karo waa qof cusub oo dib u dhashay. Xaqiiqatan iimaanku marka qofka dib uu noolaynaya dib uu u dhalinaya dib uu maanta marto uu qaabaynaya marka saxaabada radwanullahi alayhim noloshooda dhan markaan fiirino kulligood waxay ahaayeen amwaat. Saameynta koowaad oo iimaan ku yeesho waxa weeye axyaa u ka dhigi horta soo saas ma xaqiiqadu saas biyo kama dhibcaan wey kaanuu amwaat dad dhinsan bay ahayeen oo kufri ku dhinsan oo shirki ku dhinsan oo maanta maaragtay ku dhinsan aaliha iyo arbaaba ay alla sukadiisa samaysteen mana dad ayaga dhan maaragtay runtii noloshooda marka aad akhriso iyo siiradooda aad aad ula yaabayso bay ahaayeen marka ilaahay wuu noolay. Waxay ahaayeen saxaabada radwaanullahi calayhim dad mugdi ku dhex jira, waxay ahaayeen dadaan garanaynin qiimaha iimaanku leeyahay iyo rasuulka iyo risaalada. Marka ilaahay mugdigaasuu kasoo dhex saaray iftiin buu siiyey, nuur buu ilaahay siiyey subxaana wa taala, ay ku dhex socdaan dulumaadka mugdiyaasha ay ku dhex socdaan. Marka waa ficlan rarid weyn. Midda kale, qof kasta marka qof loo fiiriyo noloshiisa saameynta uu iimaanku ku yeeshay markuu si dhaba u qaato, waxaan soo qaadanayaa tusaalehe Cumar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Faaruq ayaan soo qaadanayna. Maalintuu islaamayay subaxeedii, Cumar waxa weeye wuxuu ku waabariistay oo uu ku noolay inuu maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka wax jooga oo ugu necbiya, isla markaasna oo aad iyo aada col ula yahay ilaa ay la gaartay colaytankaas iyo nacaybkaasu heer uu go'aansado inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam dilo. Rufis meeshu joogo intaa keliya hididiilo iyo hami kuma ahayne uuba go'aansado hubkiisi u soo qaatay uu soo labistay gurigiisa ka soo baxay calaa asaas inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam dilo. Saasuu subaxi joogo. Kadib siirada sidaan ku aragnay ilaahay baa subxaanahu caza wajala ka sarfiyey oo sababtii ninkii ka hor yimid ayaa maaragtay ilaahay ku sarfiyey oo gurigii meesha ilaahay hanuunka kasoo siin lahay oo ilaahay qalbigiisa nuurka uga tuuri lahay oo ilaahay subxaanahu caza wajala maaragtay oo ku soo noolayn lahay baa ilaahay u sarfiyey. Waakii marka ilaahay subxaanahu caza wajala qisada waa naqaanaahay markii ay iimaanka qalbigiisa u galay oo qalbigiisu jilcay yiri rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam la ii geeyo dabadeed waa kii islaamay. Markuu islaamay haddee saaki wuxuu rasuulku dadka ugu necba intuu si islaamay ka hor rasuulka ugu necba. Markuu islaamay rasuulka sallallahu calayhi wasalaam wuxuu yiri wax kastoo kaa jeclahay nafteyda mawgi laguma gaarnaliya, xataa nafta aad iga jeclaato weli laguma gaar. Marka iimaanku qofka bini-aadamka wuxuu gaarsiinayaa inuu allah iyo rasuulkiisa iyo diintan naftiisa xataa ka jeclaa, iska dhaaf ahlkiisa, iska dhaaf maalkiisa, iska dhaaf maarata qaraabadiisa,
waxa rabaa inuu naftiisa ka jeclaado marka saameynta inta la aguulay saameynta 100 iyo 80 darajo wareejida Umar noloshiisa ee ka keentay inuu Nabi Maxamed saaka ugu nacmay maanta naftiisa xataa ka jecel yahay gelinkii dambe ee uu yiraahdo meesha uu ka ahaa Rasuulka Cali sallallahu alayhi wasallam dilaya oo uu lahayd diintan maaragtay macnaheedu waxa weeye ka hortagaya oo aalihada difaacaya oo abayaashis difaacaya oo diintoodi difaacaya wuxuu leeyahay anagu soo xaq kuma dul sugnin ayagu soo baadal kuma sugna maxaan meesha u fadhinaa hooseyntay liidashada maxaan u siinaynaa diinteena nakeena aan maaragtay banaanka u baxna waa dadku saaka lahay ayagaan maaragtay dartooda Maxamed u dilaya calayhi salaam ayaga dartooda uu diyaar u ahay naftooda naftiisa inuu u bixiyo oo markii uu ninkii ku yiri oo nihi muwaalanta adiga haddaad disho reebnaasho xagga ka gelaysa mushkila ma laha rajulun bi rajul weeye markaan dilaan u tagaya ayaguna hay dileen nin nin u dhintay baa noqonaya watantahi lmushkila watacuudu lmaka calaa siirati lula siirada sida ku qoran saas marka bal u fiirso halkaasuu joogay haddana wuxuu joogaa ma garanaysaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam uu ka jecel yahay cid kasta naftiisa xataa uu ka jecel yahay midda kale diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saakay rasuulkeeda inuu dila rabay inuu leeyahy maxaan liidashada iyo hoosaynta u siinayna midda kale gaaladii uu saaka lahay ayagaan u gargaaraya inuu leeyahay macnaha waxa weeye meel aan maalin gaalnimo la fariistay maanta ii baaqi noqon mayso haddaa adinku bixi weydeen ilaa iimaankaana kusoo daahiranaya oo sida aan wada ognaha u sameeyay in intay la-eg buu wareegay noloshiisa wareegtay saameynta waxaas keeni karta wareeg intaas la-eg wax keeni karo iimaanka aynu jiraa bay qaatay iimaan iyo wax qalbiga gala la rumeeyay waxaan ahayn ma keeni karaan isbedelka intaa la-eg marka iimaanku saameyntaas uu leeyahay ninkii naagta saaxiibka la ahay oo ma garanaysaa maaragtay ay qabla alislaam ay faaxishada saaxiibka ku ahaayeen oo inta ay la hadashay yiri wax yar isug ee intii uu ka maqnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tegay ee soo islaamay ee markau kusoo noqday la hadashay yiri yaa aba calayki illaahu walislaam rufisa taa saameyntu iimaanka ku yeeshay hal maruu qofku isbedelaya Dufayl ibnu Camr Dawsi radiallahu canhu asagoo dhagaha suuf ugu jiro ma kasoo galay kadibna markuu islaamay hamigiisa dhan wuxuu noqday diinta ilaahay fidinteeda saxaabado dhanna saas bay ahay saxaabado dhan saasay ahay marka waxa weeye meelaha qiimaha iimaanku aada uga muuqana waxaa ka mid a isbedelka uu nolosha dadkii qaatay dadkii raacay dadkii rumeeyey uu ku sameeyey raridda uu noloshooda ka raray gaalnimadii jaahilnimadii shirkigii ee u raray iimaanka islaamka iyo iimaanka iyo towxiidka uu raray halkaasi ka muuqataa runtii ka bixintii uu mugdiga ka bixiyey ee nuurka uu faraha u saaray gacmaha u saaray ee mugdiga ku dhex soconaya noolayntii uu nooleeyey macnaha waxa weeye waxyaabahaas oo dhan waxay inaa tusinayaan qiimaha iimaanka haddaba iimaanka maanta adduunka yaalla oo dadka maanta islaamka u nasab sheegta ay sheeganayaan oo inay rumaysan yihiin ay u haystaan oo inay ku nool yihiin ay u haystaan iyo iimaankii Cumar ibn al-Khattaab radiyallahu canhu galay oo galay maanta maarata saxaabadoo dhan oo noloshooda raridda intaa la-eg raray farqiga u dhexeeya maxa wey ma iimaan kala soo dega maya waa asagii uun iimaankaasina ilaahay dadka aqbali maayo asaga uun baa laga aqbalaya waa dhici kartaa inuu qofku maaragtay darajaad iimaanku inuu yeesho oo qofka maaragtay runtii daraja min darajaat aliimaan ku jiro laakiin labudda inuu qofku iimaankaas xaqiiqiga ah darajaadkiisa darajo kamid inuu ku sugan yahay wey si uu u badbaado si uu nolosha xun uga guuro si u noolaado soo mugdiga uga baxo iftiin ugu baxo waa shay aad iyo aad lagama maarmaan u ah xaqiiqatan in sidaas loo faro marka saxaabada noloshooda dhan aan fiirino taabiciinta noloshooda dhan aan fiirino ummaddan muslimadda salafkeedii noloshoodii aan fiirino yaa xaggee ka yimaadeen noloshooda xaggee laga keenay xaggeese la geeyey meesha ugu hooseysa oo mustanqaca ah oo jabalka salkiisa ahaa laga qaaday markaasaa alqima assaamiqa iyo qimanka meesha ugu sarreysa ayaa la geeyey runtii kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhauna cani lmunkar watu'minuuna billah macnaha mu'miniinta qiimahaas waxaa u yaalay inay alla rumeeyeen kadibna wixii camal ahay oo iimaanka ka dhalanayay ay la yimaadeen ayay qiimahaas ku yeesheen marka soo muuqaalada iyo meelaha aan ka dheehan karno
كداون كرنو كميرسن كرنو كفهمي كرنو قيمة الإيمان عدمة الإيمان سامينة إيمانك وحكم إذا حياتها ذات كي قاعدة إيمانك والرميي وكنا الله ذي وقارك أن كسو هذا إن عرشك رحمنك وقل كل شيء معناه وحوائي لما شديس إن إلهي قفك الله الله يتما أو معناه هو الدقال أو إعلامه إن إلهي سبحانه عز وجل حمينت هذا هي وحا أي دبسانيا معناه وحوائي وأسنى دبسانيا فلو فيرس حقيقة سيئة إيمان كوية هل كاسا ينكرنا هم كرنا ونكلا بحي كرنا قيمة إيمان كي وين كيسا ولكن إن شاء الله حقائق داس حديث تاسي آيات كسوحا أصوى بندقينا ما هنا ندتك أقوني لكن وحن ندتك أقوش يغينا وحاوي ورسيدا أن أنقانو وأن أهيسنو وأن أولا تعاملنا حقيقة ما أهاني حقيقة دا أن دب أولاونو وما ننتي ذاتك مارت حقائق دان إلهي كسود جي و إلهي نورشو ذا ألف انتو قبل لو يأكل جي و إلهي ميشان وغير انتو قرر ميشان وغير كو قاسي كو جي معنا ذاتك نورشو ذا انكار دح داوانا إيمان كقيمي سا يوين انكيس يو سامين تي سبا هلكا كداوانا وحي نقو أهايان ذاتك أوليتا سيدة أحد الشاعرين من العرب أو الشاقي سوى قبيل كيسا تلماميا يغض الأمر حين تغيب تيمم يا ولا يستأذن وهم شهود أرنت أما أرنك واحد لقوا يا مركي مقيمين هذي توجان عيدنا ما ورسته ما أنت ضدك إيمانك ونسب شيكته ودينك إلهي سبحانه عز وجل إنه يستان السوها يستاهو أدونكم حيكيين تيم وكليتا حبيبي غير تيم وكليتا مركب وح والبا وح قعنتوا ذا كل شيء حتى وح إصلاحين أدين كالي وأيجوا إمارة ترسنيين حتى ما هيان كما أرميان وأما كما سوى ساران أيهو مارة مهيستان كما انتفاعان عدك لقى عن تكويس ما حالك يا رجاسي إيمانك قيمه إيسا إيو مارة فهم كيسا يقاد الشيد إيسا يكرغن كيسا إيو مارة رنتي لفلقل كيسا أيها كما قال وعلى أنهاي انت قارو قارتها لوس والله إيمانك قيمه سلي وصامين تالي ووين كاسلي والله سبحانه عز وجل أكتس وحصولا كمتاستي أنك أصول الله بنا وحي نقدر بيسو وحي نوكر بسمو يعني مجران هوا يراتي يعني شايدانك إيا نفتا إيا شايدين الإنسيقا أي سن انتئسو كايا قرب سدان أي سوادان عيرتيقن عكتا موسارين وبرهيتو على وحان لما هدين دونين يعني ما انتسكو مشكورين وإن نوحي نلواء أبوري أي أهيد إنا أنورانو أي أهيد إنا نمار تقييمينو يعني كمشكورينو وحكى لأنه كتوجي كو مشكول إيمانك حقيقة وإيمانك مصوص تاسو شيئيا مركا إن شاء الله وصل سرك عنه أنا أصو استغنو أنا وح الله روح مذيع أنا أنجلنو أنا جنب لا إيمانك روح مذيع هاي لكن بلا إله سبحانه عز وجل سبحان دقنو باهي لأنه أم وقصنا ويل مارت إلهي أو وح كشو بكره أو إيمانك قيمة سر دحدي كره أنا الله أولاد تغنو تا يجعلنا هنا نفط يلا iyo nufusta dadka ina dhageysanayaba ku baraarujino ugu yaarno ku adkayno in nalka ugu daarno waxaan leenahay marka hadana jamaacad saadaan bil haqi war iimaanka wa kaas weeye nufusta soo sheegayaan iimaanka aan haysano iyo midka aan isbarbar dhigno ma haysanaa iimaanka sadaa haysano hadaba okay hadana aan haysan waxaan la gudboonaa hadda fadhiga kaan xaqiiqda marka nolosha la fiiriyana oo nolosha maarat maanta dib loo eego iimaankaas oo nolosha madhxyaal illa qof ilaa dad ilaahay u naxariistay oo kooban moogi si guud ahaaneed iimaankaas oo nolosha oo madhx moogdo saameyntaasna kuma lahan weynkaasna kuma aglahan saas darteed inta goor goor tahay fursad la haysto jaanisku naga dhamaanin ana insha Allah usoo noqono wahada ma qaamad bihi jamaac saadicuna bil haqi oo runti umadeeda هذه آد وودن قتي سلامر كاسنا وصو سرتشوك ستي وحك استا ومارته كت ألان كرنا أوبا بعدين إن حقائق استدك وجود بيان وح كلام كمرم ودتك حال كمرمنا مال كمرمنا تجوين كمرمنا منا إن أنا أمران كمرمنا منا وح أنكرمنا أنا هين إن إلهي سبحانه عز وجل كسوح ما هو يرتك من جرتو ولكن إن شاء الله أساسا يعني لتعلمنا هاي على إن هلمو سو صلاته وإلهي سبحانه عز وجل أدنى المولادة وفرده كسوكا هذا بالله التوفيق.
ولا على ما أقول وكيل. السلام عليكم.